adigan u gaarka bangiga cusub ee Daryeel waa inaad account-kaaga ka furan karto telefoonkaaga gacanta adigoon tagin xarunta bangiga waa hab cusub sidoo kale waxa uu ka shaqeyn doonaa wadamada caalamka dafurka qaybta cusub ee Daryeel Muqdisho waxa ka qabgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya bangiga dalka iyo ganacsato Cabdullaahi Axmed Nuur gudoomiyaha bangiga Daryeel qaybta Muqdisho ayaa sheegay in adeegan loo isticmaali karo dalka iyo dibadda sida bangiga casriga ah ee dunida uga shaqeeyaan bangiga Daryeel barnaamijkan Muqdisho laga furay waxa loogu talagalay in adeegyo cusub oo aan bangiyada hadda hore u furnaayeen lahayn inuu soo kordhiyo adeegaas oo yeel la yiraahdo qofka u suura gelin kara inuu account furto asagoo goobtiisa shaqada jooga soo gurigiisa jooga inuu lacag dirsan karo inuu waxa weey maareeyo yani lacag la bixi karo Awl Aadan Maxamuud agaasimaha maamulka lacagta bangiga dhexe dalka ayaa kula dardaarmay inay la shaqeeyaan bangiga dhexe bangiga Daryeel la siiyay ogolaanshaha uu ku howlgali lahaa anoo ku hadlaya magaca bangiga dhexe Soomaaliya aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in bangiyadii ay noo soo bataan bangiyada iyo bangiyada kale oo dhamaantoodna waxa waya waxay hoos yimaadeen dhamaantood bangiga dhexe Soomaaliya asagaa regulate gareeya aad baan ugu faraxsanahay in maanta ay dhamaan bangiyadii ay tartamaan oo service fara badan ay bulshada ka hesho gudoomiyaha gudiga maaliyadda ee golaha shacabka Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Siraaji iyo xilbanaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku amaanay habka fudud ay u soo kordhiyeen baahda Daryeel waxaan doortay bangigan Daryeel bangiga hal meesha ku qornay hal daqiiqo uu qaatay inaan ku furto maxal jira account bangigan aan naga furto saak marka waa saabis aan caadi ahayn taawa furitaankii hore haddana si aan ku helo lacag aniga bangiyadan kale inaan branch aado way oo aan raadi haddana maxal jiray ama ATM machine ama qof intuu maxal jiray meel gal inoo lacagtay si kaash aan ugu siiyo marka waxaan ku dhahay meeshaan lacag uu ma jirto waxaan rabaa lacag inaan gashto ama maxal jiray kala wareejiyo ama wax noocaas ah haddana hal daqiiqo wax ka yar laba qof oo markaa meesha fadhiiday lacag ugu soo dirtay la dagaalanka gaajada iyo cunto xumida iyo markaan ka hadlayno muhiim waxay u tahay dhaqaalaha kubciiso dhan waa lacag in la keedsado oo la badiyo keedka siyaasad keedka lagu badinayo la keeno iyo kadibna in keedkaas la maalgeliyo sektorada kala duwan ee dalkan dhaqaalihiisa kor u qaadaya oo kubcinaayo in lagu maalgeliyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Cali Qalucu ayaa soo jeediyay in xog la saaro wax soo saarka dalka sida kaloonka beeraha iyo xoolaha oo kamid ah wax soo saarka dalkeena Soomaaliya uu leeyahay waa in aad ku dadaashaan in dhaqaalaha waddanka la kobciyo dhaqaalaha inta lagu gudbinaa lacag la isdhaaf dhaafsada ma waynaysan ahaanin beerihi baan leenaa oo fadhiya xoolihi baan leenaa kaloonki aan leenaa macdan aan leenaa maanta waad maqlaysaan waxaan lagu haysto waa macdanta dalka weyn Soomaaliya waa waddan qani ah ganacsi kaliya ma wax ma horumarin karo waa inaad u jeesataan wax soo saarka bangiga Daryeel ayaa horey xarumaha ugu lahaa magaalooyinka Garoowe Gaalkacyo iyo deegaano kale waxana maamulka bangiga uu sheegay in Muqdisho ay ka furi doonaan ilaa 5 xarumood si bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ugu faa'iideystaan Cabdi Qadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho